dhinaca kalena wararka ayaa waxa ay sheegayaan in tan iyo markii uu bilowday in halkaasi la geeyo qaadka kasoo degi jiray magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya in halkaas ay ku soo badanayaan qaraaxyada ka dhacay inta u dhaxaysa garoonka diyaaradaha iyo magaalada jowhar waxaana halkaasi la sheegay qaraaxyadii shalay iyo maanta ka dhacay inay khasaaro kala duwan geysteen wariyaha nooga soo warrama magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeelada cabdiraxmaan wadari ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya muddooyinka aynu soo dhaafnay waxaa amni daro aad u baahsan laga dareemayay wadar xiriirisa jowhar iyo airportka magaalada iyadoona qaraaxyo isxigxiga oo nooca miinada ay ka dhacayeen wadada haween ee isku xirta jowhar iyo airportka isbuucan gudihiisa ayaa wadada xiriirisa jowhar iyo airportka waxaa ka dhacay laba qarax oo miinada dhulka lagu aasa ah waxaana aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxii maalmadii shalay ka dhacay wadada xiriirisa jowhar iyo airportka hayeeshee maanta ayaa mar kale qarax waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa jowhar iyo weliba airportka waxaana la sheegay in qaraxaasi khasaare uu kasoo gaaray wiil uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd uu hogaaminayay cabdulaahi yuusuf axmed allah uu naxariiste waxaana aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah uu geystay qaraxa miinada oo maanta ka dhacay magaalada jowhar marka laga reebo dhaawaca kasoo gaaray wiilka uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii soomaaliya cali maxamed geedi mid ka mid ah dhallinyarada ka shaqaysata suuqa lagu iibiyo qaadka ayaa waxa uu sheegay in qaraxyadaasi sabab ay u yihiin qaadka maalmihii ayna soo dhaafnay kasoo deganayay airportka magaalada jowhar waxaan u arkaa aniga middaas inay amni daro ay abuurayso maxaa yeelay shalay kaliya oo kasoo degay ilaa iyo maanta saacado kooban waayo inta amni darro ee ka dhacday markii la sheeganay waa badan tahay tusaale ahaan waxaa kasoo qaadaa jidkii hore oo mari jireen gawaarida isku goosta hiiraan ilaa iyo degmooyinka suksuko waxaa dhacday inuu gaari yar ay ii kawataan ciidamada dowladda inay miino la qaaday fuulo lagu magacaabo nebiga maxaa yeele marka amni darro inay abuurayso middaasaa ka kow ah qaabkaas aniga aan ugu sababaynayaa haddii macnuhu qaadka waa soo degahaynaya maalin kasto news waan waa sii casriyeynayna haddii la dhahane waxaa dhibaatadan inay sii casriyooda ayaan ka baqaa magaalo madaxda wixii lagala soo orday oo gobolkan oo lala soo aada ani waa amni darraan u arkaa tirida cabdiraxmaan xuseen cumar wadani tv ga caalamiga kalsan jowhar